star t v oo heliya gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha degmada garadeg ayaa gaadhay kaamka fadhigaab oo ka tirsan degmada garadeg oo ay ku nool yihiin kumanaan qoys oo ay aafeeyeen abaarihii waddanka soo maray. Waxaana star t v la hadlay qaar ka mid a dadka barakacyaasha oo baaqu diray gudoomiye xinif, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: dadka qaxootiga deganaaye fadhigaab dad aad iyo aad fara badan baa degan. Dadkaasoo ilaa afar bilood waxba ma arag, haddii biyo tahay iyo haddii caafimaad tahay iyo haddii cunto tahay arag. Waxaan leenahay dadka yaniga hadalba kugu roon yahay wasiirka aad dibadejinta hawshan u qaybsan ee madaxweyne wixii saaray, waxaan leenahay dadkaas waa dadkii lagu xisaaray, waa dadkaa qaxootiga ballaawo ah inuu ka hoganaya dadkaa waxa weya dhageer hala yeesho waxaa laga soo gaayo madaxweynaha. Waa mas-uuliyiinta u sheegaynaa dadkaa halkaa tugan inay dadkii yihiin barakacayaasha ahaa ee fadhigaab kaamka shimbira jooja, iyadoo baahidooda ilaahay inay yihiin wax badanna sidii hayada iyo sanadadii hore mara aana waxba u qaadan. Waxaanu ku baaqaynaa hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka dhaqaalaha haysta, dadkaa waxaanu ka codsanaynaa u sheegaynaa inay dadkaasu dad liita yihiin, biyaraani hayso, cunto dara hayso, caafimaad dara hayso. Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Iidle Axmed Aarshe, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha degmada Garadeg oo isna baaq u diray xukuumadda iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif inuu kasoo jawaabo baaqyada dadkan abaaruhu saameeyeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan: xaaladda ay ka warrameen markaan anagu adeeg soo gaadhnay aan u kuurgalay hawshaa aanu annaga nala soo idmaday, waxaan halkan fariin uga dirayaa gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Xinif. Waxaan leeyahay xaaladdu afar bilood dadkaasi waxba may qaadan, sanadkuna uu kala wareego, dee hay-adihii dee way maqnaayeen. Waxyaalaha laga cabanayo dee waa nolosha aasaasiga ahee, waa biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii iyo hoy loo dhiso iyo cuntadii. Marka gudoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad labadaa kaamkii hore karakshirkii aanu soo marnay iyo kaamkanba si degdegay wax looga qabto xaaladaa taala. Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Star TV, degmada Garadeg.